ما أوران كرو دات سوماليات باو حاكن سميهي ماذا حيغانا واقلي ويهي قوات دمياشا تين لقليهي أقوان تين لقليهي مالك لقليهي قروح دا كم مغانيس مشروع عاني وحن نغانيا ميغا بروتشت أو قراعات إلى إتوبيا ومشروع وحوق بضان أدونك بو نغانيا جيسك أفريكا ويسي غاري دونا إلى مشروع كان كرو دول كاني إلى إتوبيا غاري دونا ويحن لغايا محمد عبد الحرسي دار جيل وانا ناس لي دي ليرادا دادكا قربة شوكتا كنا دامانا هاي ماركا مشروع عانا نوحان نينا اوغادو وحكا اوغادو تيري ماتنا مشروع عدا حدسان كوچيري وحان آدو اركي او انو ماشو كسو اركي وح آد يا آد لولا عجابو و آد وغروح بادن او انو سيري ابدو ما اوران كارو داد سوماليات با وحاكن سميهي مدى حيغانا واقلي ويهي قوات دمياشا تين لقليهي اقوان تين لقليهي مالك لقليهي قروح دا كم مغانيسا مشروع عبا حدي سدبد يوجودها انتو اللي اقيا هاي واح اشقراري اوري داي اقيا بيهي بون اقضي ولي انا اسمان اوران انتان دول مراه يدول بضان بان مراي مشروع انتان لك او الدوية دا داد كاسي اي سيدا او قبطين انا لا ادو لايا بي ولي هذا هو حان مركز داد كالسوماليات حدي انتن سمين كرو waxaanu samayn karaa boqolaal la mid ah oo kalayto oo sidaan oo kala marka maalkiin iyo maskaxdiin iyo muruqiin sidaan oo kalayto isugu galiya oo isugu keena halkaan waxa ka haray mashruuca kan wax yar oo naashnaasha sida ka muuqanaya waxyaalahaasna insha Allah waxa weeye goor dhow ay dhamaanayaan hadii aan la idmo wuu soo gabagabooyaa inta hartay waxaan in ka codsanayaa inaan meel aad joogtaan dabad ugu daba Soomaali hadda tihiin hadda kiil ka sanad ku nooshiin hadda Djibouti ku nooshiin hadda Soomaaliya ku nooshiin hadda Kenya ku nooshiin hadda Yurub ku nooshiin hadda Aasiya ku nooshiin maalkiina maskaxdiina aqligiina iyo aqoontiina ba keenay halkaan waxa ku darsada wax mashruucaani wuxuu noqonaya mega project of garaad ila Ethiopia waa mashruuca ugu xoog badan adduunka buu noqonaya geeska Afrika wuxuu sii gaari doonaa ila mashruuca kan koro dhulkaani ila Ethiopia gari doonaa wuxuuna laga yaabaa inuu sii gudbo centralka Soomaaliya hadii aan la idib ka dhigo waxa laga yaabaa 20 sano soo socda inuu mashruuca xataa tarina yeesho historiga taariikhda soo socda oo isku xiro jirada ay weeyo express iyo iyo magaranaysa tarino iyo aduunyo iyo jirada kale oo kala duwan marka waxaan in leeyahay ku soo dhawaada mashruuca garaacad mega projects oo aad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa magac Soomaaliyeed wadajir iyo wax wada ilaahansho ayaa wax lagu qaban karaya gacfeel kan iyo fool ma dhaqdo maanta kan la qabateen aad buu qurux badan yahay aad buu u weeyaa adduunka geeska Afrika isagaana ugu weeyimsan uguna qiimo badan uguna magac dheer maanta soo dhawaada Soomaali hadda tihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.